بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أوناك سندمان بأصحابته وذن نقدا ونسا هلكن وامريكتا وررك حساسية عربسية نيوز وهو النمى أربعة تاريخ ذنا يكون بيغان تايشان إلا باتنك بشلا بيوتمنا سنة دن لغوذ كون إيساقال يوتمنك داوضي الهلك ورك عاوي ذنك إيمان يو وإستوديا وچنالك عربسية نيوز وكل يهي مغالا ذا هرقيسة وحانا وركي ذي لسع سين دونها دو الله أود العقل أضواني وآه فرحان محمد علي فرحان فانتاسيا وذا بدا ورك يغا عاوي قدور كرون لا تكون دعوان دون تانا وحاكم ذا حكومة دا سومالي لان أو ورك سوسارتي ورياشة بحثتك غمقن مدحوين بيحي أو حلقة كترى عرول بوسو بندقية وحصوصار كورشدها ودنقة qodobka kala aan idin haynaa waxa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo gudidii Soomaaliland oo baladweyne ka dhagax dhigay biyo xireen loogu magacdaray Hargeysa dawdiyaal qodobadaasi waxa ay yihiin qodobada wararkayaga caawa ugu door koroon leh imkii haatanu ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan fadlan dawdii waxa naga xasuusina hadii aad ku cusub tahay mareegta wararka xasaasiga channel Arabic News fadlan haka ilaabin in aad subscribe to saarato oo aadna gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka warbixinooyinka iyo barnaamijyada xiisaha leh aan markaas soo gelino si aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada hadii ay macquul tahayna like iyo share iyo comment iga siraaso mahadsanid xukuumadda Soomaaliland ayaa warka soo saartay wariyasha baxsadka kaga maqan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay wariyasha ka tagay deegaanada Soomaaliland ee sheegay in ay baxsad ka yihiin caburinta iyo xariga ay kala kulmaan xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in cid kasta oo u gafta shuruucda dalka isla markaana dambi ka gala bulshada iyo qarankaba ay la tiigsanayso sharciga taasi oo mutaysan doona ciqaabta falka uu ku kacay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Korre oo arintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in warbaahinta looga baahan yahay in ay si weyn ugu shaqeyso nabadda isla markaana ay ixtiraamto shuruucda dalka wasiir Saleeban Cali Korre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wariyaha reer Soomaaliland in uu dambi ka geli karo dadka reer Soomaaliland iyo qarnimadeeda markaasna dambigeeda loo raaci doono sida uu dhigayo sharciga wasiirka oo si aad ah ugu gaabsanayay su'aal laga weydiiyay arrinkaasi ayaa waxa uu yiri anagu markaan ahay golaha wasiirada ama wasiirka warfaafinta waxaan ka wakiil ahay dhammaan ummada reer Soomaaliland waxaa laga yaabaa qofkii wariyihii in dadka reer Soomaaliland dambi ka geli karo waa qof aniguna waxaan wakiil ka ahay dadkaasi reer Soomaaliland ee dambiga laga galayo waxaana intaasi ku sii daray waa laga wada hadlayaa sharci baanu dalku leeyahay haddii ay iyagu sharciga ku gafeen oo ummada reer Soomaaliland iyo madax banaanideeda ay ku gafeenna dembigii baa loo raacayaa haddii si qaldan arintaasi u sifeeyana waxay noqonaysaa inaanu nidhaano sifo sharciya ama sifo haboon laguma samayn ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay in uu farageliyo ama ka hadlo dacwadaha maxkamadaha ku jira ee ka dhanka ah wariyaasha uu wasiirka u yahay haddii ay qaab qaldan yihiin ama ay saxan yihiinba qodobka karaan isagana caawidiinhayna waxaa ka mid ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigi ka jaray caruur lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha wadaniga ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray carwo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha wadaniga ah oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa munaasabadda lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha dalka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay wafdi ay hoggaaminayso madaxweyne ku xigeenka ismaamulka dowlad deegaanka oromada ee dalka Ethiopia Marwo Chalto Sani Ibrahim oo ay xubno ka yihiin qaar ka mid ah wasiirada maamulka Soomaalida Ethiopia xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland hoggaanka rugda ganacsiga iyo warshadleyda Soomaaliland saraakiisha ugu sarsareysa ururka warshadleyda hoggaanka xisbul muxaakimka kulmiye iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana madasha lagaga hadlay muhiimadda ay horumarka qaranka u leedahay in ay ganacsatadu ku dhiiradaan yegleelida warshado wax soo saar oo dalka laga hirgelinayo si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuurka gudoomiyaha ururka warshadleyda Soomaaliland mudane Maxamed Sheekh oo halkaas ka hadlay ayaa si kooban ugu sharaxay ujeedada carwadan loo qabtay waxaanu hoosta ka xariiqay in warshadley ahaan uu ugu leeyihiin in bulshada lagu baraarujiyo isticmaalka wax soo saarka dalka laguna soo bandhigo tayada waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha dalka ka jira xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadleyda Soomaaliland Ibrahim Ismaaciil Cilmi ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in bulshada looga baahan yahay isticmaalka wax soo saarka warshadaha dalka taasina fure ay u tahay inay ganacsatadu ku dhiiradaan in ay hantidooda dalka gudihiisa ku maalgeliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga iyo warshadaha Dr. Saad Cali Shire iyo mudane Maxamed Xasan Saad oo ku magac dheer Saajin oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay xukuumad ahaan dadaal badan gelinayaan taageerada iyo qaraabsiinta warshadaha dalka gudihiisa ka jira isla markaana ay u sameynayaan
عشور داف آدو بادن تاسنا اي مراكة تحي سيدا اي حكومة دا اوغو قعان تحي ان اي ديري جليسو وحسو سار كدالكا مدحوين كوحيقين كا اسمامو الكا ارمدا إثوبيا مروة جالتو ساني إبراهيم يوزير كا قناعسيقا يورشدا اسمامو الكا الصومالي دا إثوبيا بضان بشير صافي ايا الصومالي لان كو اماني هرماركا لنعيدا كلادوان له كاتس قاضي وحيني ورشد ليدا كل الدردارمين إن أي وضا شاقين دو لا يشان حكومة دا سي أي هرق غسي مريان وحسو ساركو دا مدحوين موسى بيحي عبدي أيا أبو قاذيي دادالة كالدوان أي ورشد ليدا دلكو كو طلاب صدين إسلام أركان أي حكومة دا هان تاقير بوح دا لقرب تاقن تاهي قنع ستادة دلكا أي كو هولان وحسو سارك دلكا قديسا مدحوينو وحو داها كفيدي تاقير دا لحاد كله أي حكومة دو لقرب تاقن تاهي ديرقلين تا وحسو سارك دلكا يورشدها دلك قديسة كتيرا إساق أو حسي لعقو آد وترابضان أو أي حكومة دو عنشور راف وقصمي سي ورشد ليدا دلك دولد يدو آنا دقالة بدن هيسن حدنا السند كان أفري طبان دبيع لأو مليان أو دولار أو عنشور رافه أيان ورشدها سيني وحاني سوغينا أو آنو كوري تشوين هاي إنا آنو وحي كلاي آنو كري كرنو وقدرنو أنو آنو كوري تشوين إن أين قندونان كوكرا oo dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisuba ku xidnaan doonto ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu xariga ka jaray carwada warshadaha waxa uu mid u galay wax soo saarka kala duwan oo ay carwada ku soo bandhigeen warshadaha dalka ka dhisan daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa Mareykanka wararka xasaasiga ee Arab C News fadlan hadii aad ku cusub tahay channelka Arab C News ha ka ilaabin in aad subscribe to saarato oo aad nagambaleelka u furato si aad ula socoto wararka warbixinooyinka iyo barnaamijyada idin xiise gelin doona oo aad nagu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada maamulka gobolka Hiiraan iyo gudidii gurmadka Soomaaliland ayaa baladweyne ka dhagax dhigay biyo xireen loogu magacdaray Hargeysa maamulka gobolka Hiiraan gudida Soomaaliland ee gurmadka fatahaadaha iyo kan gobolka Hiiraan ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay mashruuc biyo xireen ah oo bilow u noqonaya qorshe ballaaran oo la doonayo in biyaha lagu weeciyo magaalada deeqdi lacageed ee ka timid Soomaaliland oo cadadkeedu ahaa 600 oo kun oo dollar Mareykanka 400 oo kun lacagtaasi kamid ah ayaa maanta lagu dhaafuray mashruucan oo wax weyn ka tari doona sidii wax loogu qaban lahaa daadadka dhibaatada ba'an ku haya bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne iyadoo sidoo kalena ay jiraan lacago kale oo la sheegay in loo hayo si socoshada mashruucan biyo xireenka ah ay maanta dhaafureen gudidan gudoomiyaha gudida gurmadka Soomaaliland Jamaal Caydiid Xasan ayaa sheegay in markii ay soo gaareen magaalada Baladweyne ka fikireen bal sida laga yeelayo dhaqaalaha ay ku deeqayaan bulshada reer Soomaaliland waxaanu taaganahay goobtii ay ka bilaabmeen fatahaaduhu fatahaadda Baladweyn buundadii sababtay iyo buundooyinka kale ka dambeeyay sababay inay biyuhu cidhiidhi noqdaan ayaanu taaganahay annagu waxaanu nahay guddidii taakuleynta Baladweyn ee ka timid Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu u nimi inaanu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya 600 oo kun oo dollar oo aan ugu talagalay cidii ay waxyeelaysay fatahaadda Baladweyn dib u dhac ayagii wuxuu sababay oo uu keenay in la fakiro oo laga fakiro mushkiladii waxaan geysatay in loo dhigo in loo qaybiyo laba meelood mid dhow iyo mid fog mushkiladii dhoweyd waxa noqotay gurmadkii meelo badan ka yimi oo raashin qaybin ahaa oo dawo qaybin ahaa oo maryo qaybin lahaa oo alxamdulilah dadkii wada gaadhay ilaahay baa baahi tira laakiin duruuftii markaa joogtay wixii ay ka tari karaysay way ka tartay taayadii dib u dhacday waxay sababtay in laga fakiro war wixii ma raashin unbuu ahaanayaa ma wax la qaybiyo unbuu ahaanayaa calala waa in laga fakiraa mustaqbalka fog ee Baladweyn ee ku soo noqonaysa fatahaadaha waxaanu isla garanay annaga iyo guddidii taakuleynta Baladweyn gofarnatoorihii bara saabkii iyo odayaashii dhaqankaba in lacagtaa looga faa'iideeyo in Baladweyn lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo janaladii ay mar lahaayeen waxaa lagu qadaray lacag dhan feasibility study uu sameeyay bara saabkii isaga ka warrabi doona 7 milyan iyo siyaado waxay noqotay wariyaha ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas waxaa nasiib u helay in lacagta bilaabaan Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheeda iyo shacabigeeduba inay 400 kun oo dollar ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo
ولكن هناك اشخاص فرحد ان وين نوعة إن يكون هناك اشخاص بلد وين هناك اشخاص يقولون ان بلد وين هناك اشخاص يقولون ان هناك اشخاص يقولون ان هناك اشخاص يقولون ان هناك اشخاص يقولون ان هناك اشخاص إنه إله كأقبل إنه إله سبحانه وتعالى وقبرينا وحنا كلو وجود عيننا ولا لدينا غير بلدوين لبتا كل عضين ولا هي كفيده بل أيضا كير عليه مشروع إنه نجح دقنين ما أنت تضبط مليون إنه إله سبحانه وتعالى وقد قو تذكي سبب هي صدقة جارية وحنا كلو وجود باقينا dadka kale reer baladweyn iyo dadka kale Soomaaliyeed dhammaanba mashruuca maanta la bilaabay inay ka qayb galaan labo qodob oo muhiim ah qodobka hore waxa weeyaan qaabka loo maamuli doono lacagtan warxumada shirka fara badan lacag aanu meel bannaan dhignay oon daadinay ma aha waa lacag dhismo lagu talagalay mashruuc bay galaysaa xisaabteeda meesha wax galeen waa la soconaynaa wax anagu aan sii deynin xadhigeeda marna maah talabaadna waxa weeyaan qodobka labaadna mashruuca mar hadduu bilaabmay magacayagii Soomaaliland aad siiseen ilaahay idinkii waa isku noqonaynaa wixii kale soo qaban karnana waanu soo qabanaynaa biidnillaahi alkariim. Kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliland ee kasoo gurmaday Soomaaliland mana aha gurmadkii ugu horeeyay waxaan isleeyahay waa markii saddexaad gurmadkii ka horeeyay waad ogtihiin waxay keeneen deeqii ugu horeeyay ugu degdeg badnaa halkan dad dhalinyaraha ku soo gurmaday buuhoodle laas aanood burco ayaa halkan gawaaridoodii ay ku buufsay Soomaaliland halka soo joojiyay waad ogtihiin dhalinyaro yar yar riskiga soo mareen haddana waad arkaysaan deeqda intaa la eg oo 600 oo kun inay ku soo dhiiradeen diyaarad la soo raaceen halka ay Muqdisho soo mareen ay yiraahdeen walaalihii aan u wadnay gacantoodan ku sugeynaa yiraahdeen halka ay u taageeyeen maanta waad arkaysaan waxaan leenahay walaal jira Soomaaliland waa ka filaynay waxa weeye taas iyo mid ka badan isku leenahay abaalkeedana ma gudi karno Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa idii abaal gudi kara waxaan leenahay lacagta 600 oo kun ay keeneen 200 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba 400 oo kun waa taa halka ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyaxireenkii annagana guddigii hore oo hawsha waday waatii aan maalin dhaweed sheegnay $130,000 ayaan haynaa waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud si gaar ah u danaynayaan anigoo ku hadlaa magacooda waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono hadii la yiraahdo tala Soomaa Hargeysa waxay bixisay 100,000 saas waxaan ku joognaa baaka waxay bixisay 100,000 saas 300,000 oo kun aan ku joognaa hadaan nahay Hormuud saaxiibadeed waa nagu dhiirri gelisay maanta rajo weyn ayaa halkan ka muuqata dhagax dhiga halkan aad maanta dhagax dhigteen anoo ku hadlaya magaca gobolka mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa annagoo ku sharfeenna wafdiga Soomaaliland ee maanta maasha halkan yimid marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyaxireenka mashruuca Hargeysa ee biyaxireenka magaalada Beledweyn mashruuca magacaas ayuu noo noqon doonaa haddii la yiraahdo magacaas ayaana sii doonaa haddii la yiraahdo waxaana muuqata runtii bilow wanaagsan waxaana rajaynayaa inta kale oo Soomaaliyeed iyo ajnabiba inay ku dayo doonaan haddii la yiraahdo oo dowladaha iyo maxaan ku raahdaa walaalaha kale oo maanta maxaan ku raahdaa halkan naga fiirsanaya inay iyaguna ku dayso doonaan wafdiga Soomaaliland maanta dhagax dhigay halkan ay ka sameeyeen oo ay noo dhagax dhigeen mashruucaas biyaxireenka magaalada Beledweyn haddii ahaan lahayd maxaan ku raahdaa dowladda Djibouti oo aan maqalnay in $600,000 ay noo deeqeen waxaan rabnaa $600,000 halka ay martay mashruucan maanta si lamida in maxaan ku raahdaa isagana sidaan oo kale nalo ku wareejiyo si aan wax ugu qabsanno dowladda Soomaaliya sidoo kale iyadana waxaan ka rajeynaynaa
شنتي بقول كونه دولار يعني نقبل نقادن يجنا إنه نوسو ورجيان سي معان كورة هذا يجنا مشروع عن حقوق درسنه سومالي وين ما أنت وين عركتها إن تحكم ده هلكن كسو كردستان وهرتين خنتي عن هلكن إيمان عد كستون نوت مع هذا وحي نقل هل جرتي وحن ونو وإذا قيبنا إنه عن تاني دي سيننا إذكو عن تنا وانا سيسن مشروع حل وارنا وانا سيسن وان ما أنت حقوق بسكرنه وان بيها عن كل حكرنه مركا إرادة سيو معان كورة هذا مواد إرادة سنوسو كردستان آدي آدي أو ما سنتي وهكذا وضيال انت سيوحان كسوة في ميريا وارك عاوة وارك وحيد اللي سعود السيني يعني قوة فرحان محمد علي فرحان فانتاسكا هلك وارك إذن كي منينا واستوديها ومريك تعرف سينيوسو كلية هي مقالة ذا هرقيسة وضيال انت وارك وارك حقا اندبها وذا وقل من دون نحضو الله أود له وقلابه أنا جيب بحضة عرب سينيوسو اسكدو بانو رنوحان الكي كتغينا سيدا سيونو لكل انتين.